suxufiyiinta Soomaaliland ayaa waxa ka weydiiyay gudoomiyaha golaha guurtida mudan ee Saleeban Maxamuud Aadan warar sheegay in gudoomiyuhu iska casiri doono xilka gudoomiyannimada gudoomiyaha Saleeban Maxamuud Aadan ayaa arintaasii ku tilmaamay waxba kama jiraan isla markaasina sheegay in aan wax dhibaato ah oo maanta isu casira aanay jirin gudoomiyaha oo ka jawaabay su'aalahaas iyo su'aalo kale oo doora ayaa waxa uu ku jawaabay gudoomiyuhu su'aalihii suxufiyiinta weydiiyeen sida tan fidiyeyaashu warka anugu idinku maadi ka maqlaaya iyo jaraa'idkiiba anugu waan intee kursiga fadhiya idinka iga kicinayay waraba gudoomiye gurigaaga hargeysan maalmihii ugu dambeeyay waxaa la sheegayaa in dad badan ku yimaadeen asxaab siyaasiin inaad kulantay madaxweynaha Soomaaliland intaba kaa codsanay inaad joojiso laakiin aad kadib isxasilaaga warkaas ma jiraa war warkaa anugu maahay warka niman golayaasha waan arkay oo daan sidii warka idinka idinka keenay madaxweynena inuu xogogaal yaa filay markaa cidii arintaa ila soo qaaday idinkuna idinka yimi idinkuna idinku dambeeya inoo jeeyay xaalad caafimaad ay kula soo daristay isla markaasna bisha abril aad ka tegi doonto oo istaqaalada gudbin doonto isla markaasna aad golaha gudbin doonto waxaad ka qayb gelisaa baa la sheegay khudbad sagadeedka madaxweynaha arrintaas maxaa ka jira anigii madaxweynuhu baan isku xidhan iyo khudbadiisa bay waxaa la diray nin umaydinaan ogeyn intaa in leeg warka inuu ku jiro oo laga maqlo doondoonay umaydinaan ogeyn warwarkaas idinku idinku yeeli meel kale ma jiro waa khilaaf sami ber hore idin sheegay eeri baalka waa la kala riixday tii hay yimaado ninkayga riixayaa dhinaca caafimaadka haddaan ku noqdo more specifica qalaleya Saleeban caafimaadkiisii ma sii wadi karo arrintaana su-aashii markii dhowta kamaa jawaabin caafimaadkaaga miyaa laga yaabaa inuu khuseeyo kursiga wallaahi sorigii diriri maaha war caafimaadkeedu waa taam waxdaa ka badan ima hayso haddaad daada waxaan idhi wax igala qabanaysaana ahla wasahla haddii kale korka iga daayay qaybo kamida ayaa wadayda laftigoodu oo hawsha qayb kamida sheegaya oo halkay qaar ka leeyihin ismacasiliyi gudoomiyi waxa jira qoloa si kale warka nagu soo gaadhsiinaysoona way jirtaa ma laga yaabaa inay halkay warbaahintaad ka sheegtay inaan warkan ka soo baxay in golaha laftigiisa ka hadlaya ya way dhici kartaa in rag kursiga damaaciye hee u daayada waa tartare kayagu adkaadunbaa la arki doona xaq baana wuley.